habeenimadii xalay ee waxa hotel gureed ee magaalada Hargeysa lagu shaaciyay musharaxnimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Cabdullaahi oo Cali Axmed Cabdullaahi u baxlay waxaana munaasabada shaacintaasi musharax ka soo qayb galay boqor Cismaan Maxamuul Buurmadow iyo sidoo kale Salaadiin Aaqilo dhalinyaro haween iyo gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye iyo haween weynaha xisbigaasi way hoggaaminayso intii ay munaasabadaasi socotay waxa halkaasii laga soo jeediyay hadal dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira oo loo diray musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Cabdullaahi oo Cali Axmed Cabdullaahi waxle mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa leey qof kaaga aqoon badan ya mala hooyadii xawo umba kaaga aqoon badan baan isleey ilaa master degree jaamacadda uu kaga soo baxay dalka Sweden iyo diplomaa farabadan oo Ingiriiska ka qaatay iyo aqoontiisi uu lahaay ee ka horeysay haddii aan la leeyahay Cabdullaahi wuxuu ahaa nin ganacsada Cabdullaahi wax weeye waa nin hal abuura ama saan oran karo runtii waa nin mumathala oo hadduu digaag dhaqayana digaag dhaqista ku wanaagsan ee ganacsadu ahaa ee shaqada nin aan waqtina daalin oo madaalaa weeye runtii Cabdullaahi waxa weeye wuxuu kolka hore u soo sharaxday uu u sheegtay balaarihiisa beesha Yaasuf codkana waxaa siinaya waxa weeye beesha Yaasuf oo kariya maahe Soomaaliland oo Hargeysa ama siinaysa maroodi jeex nin qabiil uu ka ballaadhaya Cabdullaahi waxaan u dooranaynaa inuu dadka ummadda Soomaaliland keligeedu ay isugu mid noqoto qof jeclaysi aanu yeelan ujeedadu ma aha beesha Yaasuf inuu wax tarayo keligood ujeedada aynu u taageerinaa waxa weeye inuu Hargeysa wax ka qabto horumarkeeda shaqadii dawladda 1988-kii ilaa 2003-kii wuxuu ahaa halbowlaha dhaqaajiya dawladda hoose ee Hargeysa taasoo dadka badankiisu ka dharagsan waxaan leenahay soo dhawow baanu ku leenahay ilaahay idankii waad ku guulaysanaysaa dhammaanteen waxaan leenahay waxa la doonayaa in xildhibaanka maanta reerku isku raacay looga baahan yahay inuu golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ka soo baxo horta sidaa uu boqorteen baanu idin la boqornay gebagabadii waxaa halkaasi hadallo mahadnaq iyo waxyaabaha uu ka qaban doono caasimadda Hargeysa ka soo jeediyay musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Cabdullaahi oo Cali Axmed Cabdullaahi u baxle waxaana hadaladiisi ka mid ahaa dhammaan dadkayga halkan caawa fadhiya iyo inta maqan ee igu taageeraysa musharaxnimada aan isu soo taagayo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo aanan u imanaynin inaan xubin goofane ku noqoto magaalada Hargeysa noqdo ee aan isu kala bixinayo inaan ku dadaalo inaan ku fadhiisto kursiga maayirka caasimadda Hargeysa aad iyo aad baan u mahad. Marka hore waxaan la hadlayaa reerka la yidhaahdo Yaasuf ee ka dhashay inaan Yaasufnimo idinku siin doono xaq aydaan lahayn ama hantida ummadda aad jiqi doontaan waxba kama jirtee taa ogaada iminka waxaa sii xiiqna waxaan se idiin ballan qaadayaa sida ummadda kale ee Hargeysa ku nool waxa aad xaq u leedihiin ee maanta aad heli kari laadihiin inaan idiin fududeeyo oo aad xaddiina heshaan qofka u soo saa ii soo saaraya aniga ee iigu ridaya codka in uu wax qalloocan iga fushadow alla ku qabay annaha isoo saari ilaahay dartii igu soo saara iguna ilaaliya waxa aad ii dhiibataan haddaan ka baydho oo inoo suurto gashana intay doorashadu inoo suurto gashaan kursigaa tago haddaan ka baydho wixii aynu isku ogeynay ilaahay ogolaa oo aad iga qaban weydaan idinka allah ida qabta qofka mas-uulkii wuxuu ummadda wada gaarsiin karaa waa cadaalad haddaad xilka alla kuu dhiibay aad si cadaalada ummadda ugu qaybiso aakhirana jannadaad ku heli ifkana dadku way ku baraari aadna magacdaad ku heli xamse jaamac xuseen awowo star tv Hargeysa.